madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna kusiimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siilici ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay 24 dhalinyaro oo ka kala socday gobollada dalka kuwaasi oo loo carbinayo hoggaaminta wanaagsan dhalinyaradan oo haatan wax ka barta caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa isla markaasina ay gacanta ku haysa hay'adda wadaniga ah ee CBA ayuu madaxweyne ku xigeenku si kaliya laabo ugu soo dhaweeyay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa isagoona warbixin ku saabsan isbeddelka ku yimid qiyam kooda dhinaca hoggaaminta muddadii ay ku jireen carbiska dhinaca hoggaaminta ah. Ilaahay baa horta mahad leh. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu hambalinayaa runtii hay'adda CBA ee isku xil saartay inay dhalinyarta kala duwan ee lixdii gobol ee Soomaaliland ka soo xushay in dhalinyarta inta leeg maanta hor fadhida runtii isla markaana ku tababaraysay sidii maartay maamulka iyo maaraynta iyo hoggaaminta ay u bari lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Annaga ka xukuumad ahaan waad ogtihiin kulley muhiimadda aan siino dhalinyarada waxay noo joogtay halka maaragtay muhiimadda sababtoo qaranku ka dhismaa dhalinyar aqoon leh oo waxbaratay oo muwaadiniina iyo qaran walba meel gaadhsiin karta. Ama isbeddelka waddan ka socda waxaa adduunyada isbeddel ku sameeyay waa dhalinyar. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa horta maqoore. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waanad mahadsantii runtii inaad idinkuna aad meelo dhaadheer uga timaadeen inaad maaragtay tartankeen kasoo dhex baxdeen saaxiibadiinnii kale ee gobollada aad kasoo dhex baxdeen inaad u dhabar adeegteen inaad tababarkii idin socdo. Muhiimadda weynada la idin barayna waa saa sheegteeno qofka bilaadanka muwaadinka waxa ugu horta ugu muhiimsan qofka muwaadinku bartaa waa horta waa dastuurka dalkiisa. Dastuurka dalkiisa weyn sababtoo ah qof markuu dastuurka darso wuxuu ogaanayaa wuxuu xaq loogu leeyahay iyo isagu xaq leeyahay. Bilaadanka qaramada dhan ee dhisan ee heerarka kala duwan diida marayay waxay ku kala horumareen qolo walba waxay ku heshiisay sida uu ilaalisay u dhowrtay ama u fulisay weyn. Dastuurku waa waxa ummad inaga ummad islaamana waa nahay ummadda islaamka de ilaahay ba dastuur loo dejiyey oo dastuur kitaabkeena iyo sunnaha nabiga dastuur keenaya. Haddana dee binaadan baan rabo weli inta dowladda islaamka maanta dowlad sideedii ugu dhaqanta dastuurkii maanta ilaahay soo dejiyey waa yaryahay. Haddana dastuurkii binaadan samaysan iyo oo ah heshiis kale oo labaad ah oo binaadankii ilaahay abuuray kala duwanaa gaali islaamba yaa jira. Marka dastuurkaasi waxa muhiimaddiisu waxay tahay waa waxa ummadani ku kala soconaysa waxaase u muhiimsan in isku ognahay macnahii annaguna inaan dadaalaynaa waa sida la sheegay waxwalba qabyadu marma waa dhammaatee wax badan oo soo jirayay oo haddii ahayd awooday inanka xildhibaan ku dhalay inanka suldaan ku dhalay inanka wasi ku dhalay ee codkiisu may soo gaaray un gacanta la qabanayay ina taasina meesha ka baxdaa deeda wixii kolba wadanka shaqo u yimaada ay ku timaado tartanka xalaasha la bilaabay ilaa sharikadaha wadanka imka soo degaya ee hadday wada sameynayaan hadday di ka sameynayaan balantaan kula galnay ama aan madaxweynuhu kula hadlay waxa weeyaan wixii ay khayraad bixinayaan inay dadka dhex dhigaan waa inin noqonin waa saaxiib iyo nijeclays iyo kasii ummadu waxaad warto waxaad isku aaminaysaana iyo qaran ku noqonaysaana waa cadaaladda iyo wixii la wada yeesho haddaan wixii la wada yeelan ummadu ma noqonayso. Marka ilaa iyo shirkadaha waxaan kula hadalnay inay wixii ay resource bixinayaan ama ha noqoto service ay qayb ay bixinayaan ama ha noqoto shaqaale ha noqoto inay dadka ay dhex dhigaan oo anagunaan dowladduna markhaati ka noqoto. Dee maanta shirkad u baahato 200 qof 200 inay sidaa imka inagu ay u sameyna hay-adeenu samaysa in loo sameeyo insha allah. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin nolosha oo cusubtiina intii kii shaqeyna wa shaqeyna intaan shaqeyna waxaan rajeynaynaa maaragtay mustaqbal wanaagsan. Xariir Maxamed Kowsar, Star TV, Hargeysa.